بسم الله الرحمن الرحيم ان عشر كان وحو دبا سوده عشرتين مراجعه واركا او او تري غلن ارداي قالن جبنيس اني كو غلان امتحانات سان اوغنا هاي كمبيوتر كما دوين كلو كير دوين هاي امتحان كيس وحا لو كلا قاب براتيكال اه marka arday walba xal ra praktikal kan in muqaalka inuu si fiican u daabto xilliga uu sameeyay muraajacadan asagana hadduu lama siin doono muqaalka inuu daabto waxa laga ogolaan doono waxa ra ku walba siis inuu kor ka sameeyaal rawa saadarteed marka waxa ardayga markii imtixaanka la galay qasab ku ah in hadda muqaaladan si fiican u daabto si hadduu u sameeyo magac walba aan qoro ama wax walba aan sameeynaayo hadii color aan doorto hadaan cabir doorto hadaan far nooc doorto kulli noocaas laga rabaa waayo nidaamka aan ku sixi doono imtixaanka wuxuu noqon doonaa in video aan daaro wixii adiga aad sameysan saas oo kale aan daaro aan soo garab dhigo kadib hadii farqi yar ay u dhaxeeyaan in point lagaa goosto qaabka soo kale marka imtixaanka wuxuu noqon doonaa practical practicalkan wuxuu ku tirsanaan doonaa casharada hadda aan bixinayno waxaan rule ama sharci u noqon doonaa saxitaanka imtixaankana muqaalkan suu egyahay haye aan isla fiirino muraajacadan waxaan ku qaadanaynaa haddii la haydmo qaabka waraaqadaha xafiisada ka soo baxo oo markay dikraata la soo saaray ama ba magacaawis ama ba caadi waraaqadaha ka soo baxa ee wasaaradaha ama xafiisada ka soo baxa oo amar ama wax lagu fulinayo ama wax lagu weysinayo qaabka loogu sameeyay ku qaadanaynaa marka kowaad waxaan u baahanahay in internet aan haysano internet saano kala marka haysano waxaan sameyn doonaa in startka oo kale aan soo furo google chrome ka oo kale aan soo furto si aan u soo diyaarsado logoyin aan practical ama tusaale aan ku sameeyo logada waxa sameynaysa marka saano kala computer ku soo xirato internet ka waxa soo furanaysa midkan ay ku qoran tahay google chrome midka google chrome ay ku qoran tahay marka aan soo furto computerkaaga internet ku kugu xariirsan yahay waxaa la soo degi doontaa sawir logo marka sawir logo la soo degto kadib waxaan sameyn doonaa logadii inaan background ka qaadno oo background la'aan aan ka dhigno okay ila fiiri marka logada waxaa ka raadinaysaa qaybta google-aha ka raadinaysaa oo saano kale marka halkan imaado waxaa ku qori doontaa logo tusaale kale waxa iska leenahay jubaland logo oo kale marka aniga aan joogno dowladeena jubaland waxaa leenahay jubaland logo tusaale kadib sawiraha noocan oo kale ku soo baxayo mid ka mid ah qaadanaysa kiligaa siinaysa hal mar marka kilig siisa saano kale waxa yar kadib waxaan sameyn doonaa sawirkaas inaan koobi garaysano marka waxa yar cafwan intaada kilig siinin koor waxaa taabanaysa halkan images ay ku qoran tahay geeska qaybta waxaa dooranaysaa ay ku qoran tahay images images markaa doorato saan oo kale waxaa ku soo bixi doona sawiraan badan oo qaabkan oo kale ah sawirkana asaa raad kali ku leedahay marka raad kali ku dhaado sawirka waa sugeysa marka wax yar sawirka marka raad kali ku dhaado oo aad sugto wuxuu ku siin doonaa option ah inaad save garaysato oo meel aad ku save garaysato uu ku siin doonaa marka asaa raad kali ku leedahay save image asaa leedahay saa sawirka u save garayso si aad sawirka u save garayso wuxuu ku soo furi doonaa bashqad noocan oo kale ah daaqadan wuxuu ku leeyahay xaggee ku save garaysani oo aan kuu dhigaa waxaan leenahay desktopka ii dhig kadibna halkan magaca u baxsani waxaan iska leenahay calan oo kale iska leenahay kadib waxaad ku sameynaysaa save garayn marka qaabkaas oo kale ku save garayso si aad marka logadaas oga qaado backgroundiga balaasa furani oo qeybtan google-aha halkan marka waxaad ku qori doontaa wax loo yaqaano background remover background remover waa website online ah kaasoo kuu suurtagelinaya in backgroundiga uu kaaga qaado sawir sawirkaaga oo kale dii background uu leeyahay ama logada inuu kaaga qaado wuxuu kaa caawinaa marka intaa photoshop culayskiisa aad soo furi lahayd haddii kow ama kombiyuutarka haddii photoshop uu kugu boorkaamsanayn si aad marka si aad uga qaado maxaa la dhihi jiray backgroundiga logada waxaa imaanaysaa meeshan ay ku qoran tahay upload image upload image markaa imaado qaybta ku qoran tahay waa sugeysaa marka wax yar waxaa kuu soo furma doono daaqadan oo kale daaqad marka saan oo kale daaqadan ku soo furmato upload image ku sii dhufani meesha ay ku qoran tahay upload image meesha ku sii qoran tahay marka aad ku dhufato waa sugeysaa wax yar wuxuu kuu gudbinayaa kombiyuutarkaagii wuxuu ku leeyahay sheega backgroundka lagaaga qaaday xagguu kugu save garaysan yahay waxaan leeyahay wuxuu igu save garaysan yahay qaybta desktopka kadib aawu ku leeyahay marka sheega lagaa qaaday backgroundka kan waa leenahay waa background cadaan uu wataa laba jeer aa ku dhufani marka laba jeer ku dhufto waxa yar waa sugeysaa marka okay waxa yar kadib marka calaamadahan oo birbirqaya oo kale jaallaha waxa yar kadib markuu saa uwada wuxuu sameyn doonaa in logadii uu ka qaado backgroundiga si tartiib ah geeskan saan uga qaadi doonaa waxa yar kadib marka in yar waa udul qaadanaysaa hadda wuxuu uu dhow yahay wax yar waa kuu ka qaasi automatic qaabkaas uga qaadaya
هذا هو كاريغا نظيف فكاريغا داونلود على هذا مركا داونلود هذا سي اوتوماتيك و حسمين دانا مركا قاب كان وكالا انو سو دجيو كان مركا هوسا سو ديغا نسا قيافت ويب سايت كا وحاد سمين دوتا مركا ان بورغام كا غوارك اصو فرطو عاشر كان واكوي هوري ان مراجعة دا كو سميني لكن كنترول انا ليها سي ميت كالو عصبو يوكو بلاو اوكي وحا سميني سا مركا ان اماد قيابتا نكو قرطة هوم غارهان قيابتا بودركا بودركا مكا عدك سيسال كانو حاكو سميسونا حريقين حريقين تانا دارتين اسو يرويني سو عدوانا كودو فاني وحا اماني بودا انشادين قيابتا كو قرطة قيابتا هوسا قيابتا هوسا مركا اماد بودا انشادين اكو قرطة هاي وحا سميني سا قيابتا هوس انو هوس سو يرواد وحير كوان ميت كميد ادورتو كدبنا قيابتا هوسا كريك سيني سا كانو كارا كو سو بحايا وحا لاذا هاي اوكي اوكي مركا دا وحا سمين دو دا قيابتا ان حوغا عبرهان فرط اسو يرويني سو مركا فرط اسو يرويني سو كدي بحاكو قولي دو تا مركا مغا عقوبتا انا قاعد مغا عقوبتا دولي دولي اسكا قادين ان عادي ترتيب كان مركا حالين هاي كالبراها نوكين كاسا استان لو انا عن كاريون دونا برات كالا متصالي كدي بحاي ماني سا قيابتا ان اكو قرطة هاي انسرتي بيك جا اكو دفاني بيج مركا دا دو سابر كهادا ان لسو دقني او باك جراوند كان ان كا قادن وحوزو فريسي قيابتا داونلود مركو دنبيسي kadibna waa kan waxa ku qoran calan laba jeer ku dhufan mar gudahan ku soo gala si aad sawirka u dhaqaajis waxa imaanaysa format oo kana kadib waxa ku soo dhufan wrap text waxa ka sii dooranaysa in front of text marka in front of text ka doorato kadib kan waxa leedahay gaabi kana kor u qaad ilaa inta kala keensa leedahay marka ilaa halkaas oo kala geeso qaybtaas ku imaana waxa ay u xasmeenaysa qaybta hoos ina laba jeer ku dhufato kadib halkan oo kale waxa ku qor doona date oo taariikhda inta space leenahay شيفت لو دبعو تاواني مارك شيفتي علامه لو دبعو اسلا قوانو كما كو دحتال كدي بحا لهدahay ان التا يو حا اسلا قواني بدنك لو يقانو شيفتي مركا التا شيفتي اسلا قوتو دي تاواني سا مارك وا التا شيفتي دي واي ان كو علي مارك لا فيري waxa qawaneysa alt iyo shift d ya taawaneysa shift alt d asla qawan taariikhda ku soo baxaysa taariikhda marka saan soo baxdo inter leedahay marka inter dhaado qaabkan oo kale waxa sameyn doona marka wax yar in marar qaar marka alt shift taabato halkaas ceena ku soo kormanayo carabiga marka ay ku soo kormato dhagaa siinaysa ingiriiska dooran imisa alt shift ga ku celinaysa tartiib marka waxa qaadan doota qoraalkan loo yaqaan equal round shift open bracket oo number 9 laga dhaxeelo een number afar shift close bracket oo laga dhaxlo shift iyo everyone as la qabad inter aan leedo marka qoraal yar oo noocan ku soo baxay waa qoraalka bracket-kan uu adeegsan doono macnaha waan ka metelin inaan wax ku dhex qorno okay inta markaas sameeyso isla loogadaan ay gudaha soo gelin doona anagoo isticmaalayna qaybtan loo yaqaano een design qaybta design ka markaa imaato kadib waxa ku soo dhifanaysa qaybta ay ku qoran tahay watermark waata maga marka imaado waa sugeysa wax yar kadib waxa ku soo baxay bashaqadan loo yaqaan waata maga waxa ku sii dhifani qaybta loo yaqaan custom waata maga custom waata maga marka doorato waxa ku sii dhifani big jaw waata maga kana ku qoran tahay select big jaw si dooranaysa kadib waxa ka sii dooranaysa meesha ku qoran tahay work offline marka work offline doorato kadib waxa leedahay download ku sii dhifo qaybtana download marka doorato kadib kana ka sii doorani marka le kadibna waxa leedahay okay sabirka waa kana wuxuu soo galay qaybtan guduhu soo galay saacadda aragtaanba gudahan uu ka dhex muuqdaa ugu dambeyn marka waxa sameeyaysa qaybta hoos marka imaado halkan oo kale waxa leedahay saxiixa maamulaha oo kale iska leedahay kadib shift ka qawani calaamada xariiqinta wadi kadib halka waa meesha la xisaar la saxiixa ugu dambeyn marka waxa sameeyaysa qanikan geeskan bii xigeystay inta la dhaqdo oo hoos u soo yara dego midkan design ka imaanaysa waxa ku soo dhifani qaybta ku qorata page border bed border marka aad kan hoos soo yarowdi xogaha midka ugu yar weyn oo kan aad ku dhufani kadibna waxa leedahay okay frame ka geesadan soo kormana qaabkan oo kale mar kan qaabkan uu ku noqona ugu dambeyn marka waxa leedahay waxa igu save gareysa qaabka loo yaqaan PDF ka waxa imaanaysa file kadib waxa dooran save as kan ku qoran tahay waxa ka sii dooranaysa qaybta desktop desktop marka aad doorato kadibna waxaan leenahay PDF naga dhig soo www waxa la desktop ka eegay kana soo fura marka waxaan leeyahay waxa iga dhigtaa nidaamka loo yaqaan PDF ka kadibna save ku leedahay bis si automatic ah wuxuu tagi doonaa qaybta PDF ahaan uu ku noqonaa word ku ku tagi doonaa oo qaybta desktop ka wada ashir kana waxaan ku soo gabagabeeyay muraajacada guud ee programka word intaana lagu gali doonaa imtixaanka fadlan revision kana muraajacadan safiican u soo daawo saaxiibtii kadibna intaana lagu gali doonaa program walbana bilaadmo
مراجعيس وحن كسر دوي دونا مقال مقال كسر مكاك دوب جروب إذا عن كلنا قيابت وصاب كي تليجرام كربض مصور يجي دونا لصع فضلا فضلا إسكسر حفدي أضل بيح الوجود دوي ونقاب كان أكل الوجود ده لأن أنا مش كل شيء هذا ما كسب عن كيسين ويسو و إسكادر أوكي هذا كان أول يرى في ريتون تقلق قاتل لعنى آت المبورسين وعطل المبورسين